wargeysiga kasoo baxay dalka Mareykanka ee The New York Times ayaa qoray warbixin sheegaysa afar kamid ah kooxda ka qayb qaadatay dilkii Allah u naxariistay wariyihii caanka ahaa Jamaal Khashuuji waxaanu wargeyskan faallo uu ka bixiyay ama uu tilmaamay in lagu soo toobaray dalka Mareykanka wariyihii Jamaal Khashuuji oo aan in caan ah oo kasoo horjeeday boqortooyada Saudiiga ayaa bishii October 2018 lagu dhex dilay qunsuliyadda Saudiiga oo ku leeyahay Istanbul waxaana toobarka 4 qof lagu siiyay gudaha dalkaasi Mareykanka waxa ansixiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka sida uu ku waramayo wargeyskan kasoo baxa dalkaasi Mareykanka The New York Times oo soo xiganaya dokumentiyo iyo ilo wareedyo muhiim ah waxa toobarka bixisay koox lagu magacaabo Tier 1 Group oo fadhigeedu yahay gobolka Arkansas shirkadda oo ay leedahay shirkadda arrimaha amniga qaabilsan oo lagu magacaabo Cerberus Capital Management sida uu sheegay wargeyskan The New York Times oo jeedada ragan lagu soo toobaray Mareykanka waxa ay ahayd inay difaacaan hoggaamiyasha Saudiiga Ned Price oo ah faahfaahin u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in haatan uusan ka hadli karin eedeymahaas ku aadan dilkii wariyey caanka ee Jamaal Khashuuji waxa uu sheegay in siyaasadda Mareykanka ee ku aadan Saudiiga ay ku saleysan tahay ilaalinta sharciga iyo xuquuqda aadanaha dowladda Saudiiga iyo shirkadaha Cerberus Capital Management Tona kama aysan hadlin warbixintan kasoo baxday wargeyska The New York Times warbixin uu shaaciyay sirdoonka Mareykanka bishii November ee sanadkan ayaa waxa lagu ogaaday in amirka dhaxal sugaha ee Saudiiga Maxamed bin Salman uu ansixiyay dilkii wariyaha qurbajooga aha ee Jamaal Khashuuji sanadkii 2018 warbixinta uu shaaciyay maamulka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa waxay tabaxaysaa in amirka uu ansixiyay qorshaha in la soo qabto ama la dilo wariyahan caanka ah uu saldhigiisu ahaa waddankaasi Mareykanka waa markii ugu horeysay oo Mareykanku si cad u sheegayo magaca amirka dhaxal sugaha ah kaas oo diiday inuu amray dilka wariye Jamaal Khashuuji wariye Jamaal Khashuuji ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Saudiiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas'uul ka ahaa dhimashadii wariye Jamaal Khashuuji hase yeeshee warbixinta waxa ay leedahay ma ogin muddada ay qorsheynta ku qaateen dadkii ku lug lahaa inay ninkaasi waxyeelayaan mas'uuliyiinta Saudiiga ayaa waxa ay dilka wariye Jamaal Khashuuji ku eedeeyeen inuu ku yimid hawlgal dimirka ka fog oo ay ku qaadeen koox sudan ah oo loo diray inay wariyaha dib ugu soo celiyaan boqortooyada iyadoo maxkamad ku taal waddanka Saudiiga ay maxkamadeysay oo ay bishii September sanadkii hore xukun 20 sanadood ku riday 5 qof kadib markii lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay wariye Jamaal Khashuuji